salaa subaxii ugu dambeeyay ayaan maanta ku tukanay masaajidka kaluunka oo u jeediin dadkii oo dhan inay abshir iyo cali xaashi waa la buuxaa dhammaan waxaa la yahay 30 sano oo ku tukanay masaajidkan waxa waa ilaahay jamaaca kale hawl saasiyo annaga waa nooga dhammaatay maqla arag suuban daawadayaal xidigaha tiyuub iyo hirka xogaha ayaad naga daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey burburin xoogan oo tan iyo saakay waa berigii dowladda soomaaliya ay ka wado xaafadda kaluunka ee magaalada muqdisho iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya burburintaasi oo dadka qaar ee deegaanka ay sheegayaan in masaajid 30 sano lagu cibaadaysanayay ay xalay ku tukadeen salaadii ugu dambeysay ee salaada subax isla markaana maanta masaajidkaasi dhulka la dhigay waa mucjizooyinka dhulka dowladda soomaaliya ilaahay uu ku diray dabcan laga soo wariyey iyada oo arrintan siyaabo kala duwan baraha bulshada ay ugu hadalhayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada soomaaliyeed muuqaalkan ayaan ku eegaynaa soo dhowaada xaafada badan oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee muqdisho oo ay deegaansadeen dad rayid ah 30 sano aan ka soo gudubnay siyaabo kala duwan ay dadku dabcan u deegaansadeen daruufo ay qaarkood u geeyeen qaar dad ka iibsaday hantidii qaranka inteeda badan inta maguurta ahayd dad rayid ah ayay gacanta u gashay dhulal ay ka mid yihiin dabdamiska oo ay ka mid yihiin xaafado kale oo ku yaalla muqdisho oo suuqyo qaarkood ahaa goobo waxbarasho qaarkood ahaa goobo dabcan caafimaad ayaa dowladdu ay gebi ahaanba burburisay iyadoo sheegtay in dhulalkaasi ay leedahay dowladda soomaaliya sida ay doontana ay ka yeelayso laakiin ay tahay muwaadiniinta soomaaliyeed in halkaasi laga saaro gebi ahaanba haddaba xaafadda kaluunka xalay ciidankii ugu badnaa ee dowladda soomaaliya ka tirsan ayaa ku baxay xaafadan horaantii bishii aynu ka soo gudubnay dagaal qaraar ayaa ka dhacay waxaa lagu gubay gaari cagafcagaf ah oo uu lahaa guddoomiyaha degmada hodan waxaa halkaasi ku geeriyooday hal qof dhaawacyo ciidan soo kala gaaray ayaa jiray dagaalkaasi waxa uu yimid xilli ciidan ka yimid furmaha dagaalka oo goostay inay difaacdeen dadkooda deegaanka go'aansaday iyo ciidan isla dowladda ka tirsanaa oo booliiska soomaaliya ka tirsanaa ayaa halkaasi isku helay howlgalkan muddo dheer ka hor ayuu dhici lahaa ama bishii aynu ka soo gudubnay horaanteed ayuu dhici lahaa labadeediiba laakiin nasiib wanaag dowladda soomaaliya ciidankaasi inay maarayso ayay isku dayeysay inay hesho guutooyinkaay ka tirsan yihiin taliyayaashooda iyo hubka ay wataanba la diiwaan geliyo afhayeenka booliiska waa kii hadlay oo yidhi layaab ayay nagu noqotay 2024-ka in askari soomaaliyeed uu qabiil difaacayo magaalada caasimadda ee muqdisho dhexdeedana lagu arko haddaba daawadayaal sida muuqata waxaa la warinayaa in xalay 9 saac markii ay ahayd ciidan wata cagafcagafkooda ay galeen xaafadan dadda rayda ayaa joogay sawirada qaar ee laga soo qaaday waa kuwo indhoxumo muujinaya runtii muuqaalkii bilowga aad daawateen dadka deegaanka ayaa soo duubay waxay lahaayeen masaajidkan 30 sano ayaan ku cibaadaysanaynay caawa salaadii subax ee ugu dambeysay ayaan ku tukanaynaa wax yar kadibna waa la burburin doonaa ilaah baa iskale masaajidka ilaah baa lagu caabudaa qof kasta oo gala salaad sunna ah iyo salaad waajib ah buu ku tukadaa qur-aan baa lagu akhristaa dadkii deegaanka ee qaarkood hadlay waxay sheegeen in tafsiirka cashiro ku saabsan iyo kitaabo kaleba laga akhrinayay masaajidkan laakiin wuxuu ka mid noqday meelaha dowladda soomaaliya ay burburisay meeshan madaxweynaha soomaaliya inuu caashaqay oo uu la wareegay ayaa cad oo la caddeeyey iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan wararka qaar ee aan helnay waxay sheegayaan daawadayaal in meeshan laga dhigi doono garden ama meel oo markaasi ah meel caruurta ay ku ciyaaraan shirar dowladda soomaaliya ay ka qayb gasheen ee dhowaan looga dalbaday in meel caruur ay ku ciyaaraan ay diyaariso oo loo maalgeliyo laakiin warar kale oo kuwaasi ka duwan oo soo baxay waxay leeyihiin dhulalkan waa la kala qaybsan doonaa waxaana kala qaybsan doona wasiiro xildhibaano madaxweynaha iyo xubno kale oo qoyska madaxweynaha ku jira dhulkan waa dhul aad u baaxad weyn waa dhul ay 30 sano deegaansanayeen dad u badan beesha habargidir
وانا ايغا دادكي دوان دقالامي او كد دقالامي حالدان هاسا اهاتي مركلي هالكن واللوغا اتكادي حافظة كلي او اسلابيشن اي ديگان ستي ايا ورقو اي شيغيان ان اي كوه جهان يهين عيدا مدا دولة دا الصماليا سيدهان تدير اي حافظة كلي او لحقي جي ايوغنا ان اي عاشقين راق فيلا دا كاترسان او دونيا ان دولكاسي اي كالاتورتان دولة الصومالية سمعت حمد أجوين وحيك لك كل ميسار لنا عدولك. سمعت حمد أجوين دولة الصومالية لنا عدولك أي كلك كل ميسار أو للباب حوجن أي هجرة. للباب كاسي مركل يراه ديا سمينة يا أما صاحب هذا مدحينها اللجو أديا أما قيس كمدحينها اللجو أديا أما مدحينها اللجو أديا. أرنتن ضد كغارو حيو أركان إن ضد معارضة أي وضان أو كلية لكن حلبان كتر صنبران كصومالي أي كهضلية. حلوان داير امين جيسو ايا كميدا حلوان عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ايا كميدا حلوان شيخ شريف شيخ احمد ايا كميدا مدحوينه هره دولتي كوميل غار كهيد اي ركله او معارضه او شيغيا ان دولكا بوب كيسا اي ادكا اوغا سوده مغالده عاصمته مقدشو ارنتاس اي ديباته بدن كينيسو دولكا قار اي دولته فيدرالكا سوماليا لوو ايدينو اني بوبيسو وها دغن سراكيل عيدان وها دغن عسكر وها دغن قويسس عرورتودا اما ويلشودي اي كو دمادين فرمه دغالكا oo dawladda xal kale aysan u keenin in dawladda ay leedahay dhulkan qof shaki ka keenay malaha laakiin dawladdu waxay ka taagan tahay dawladda qoysaskan ee wiilashoodii ku waayay furmaha dagaalka ama hadda furmaha dagaalka ku maqan dawladda dhul kale ma siin karta oo ma deegaansan karaan maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed oo qarankii u adeegay ay yihiin wiilashooda hadaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in cagaf cagaf xilligan aan kula hadlayo ay ku jirto xaafadaha magaalada dadkiina qasab xalay ilaa isaakay looga barakiciyay warbaahinta ayaana intooda badan ee laga diiday in halkaasi ay ka sameeyaan wax alaala waxa ay doonaan oo ay muuqaalo soo duubtaan iyadoo loo sheegay in gabi ahaanba aan la aqbali karin in warbaahin halkaasi ay soo galaan waxa la filayaa howlgalkan marka uu soo gabagabowdo in la kala toorto dhulkan hadii ay dawladda Soomaaliya garden ka dhigto halkan ama meel caruurta ay ku ciyaaraan ama beer lagu nasto iyo waxyaabo kale oo la mid ah wa talaabo horumar leh oo runtii magaalada Muqdisho baahi way u qabtaa sababtoo ah meelaha beeraha ah iyo meelaha lagu nasto ee dadku ay u nasiina tagaan shakhsiyad ayaa iskale meel dawladda ay leedahay waa in la helaa hadii aad tagtay Addis Ababa meel waxa jirta beero dawladda ay leedahay hadii aad tagtay Nairobi Kenya meel dawladda ay leedahay oo waxa jira ee aad u nasiina tagi karto Turkiga hadii aad tagto Mareykanka hadii aad tagto meel gardens ayaa jira oo dadku ay u sheekada tagaan u damaashaa tagaan isku soo sawiraan waqti ku qaataan laakiin sida dadka deegaanka ay walaac ka muujinayaan meeshan waxa leeyihiin dad la yaqaano ayaa kala iibsaday sida daraadeed ayaa anaguna nagala soo barakiciyay halkii aan ku nooleen 7 sano dawladda Soomaaliya ayaa wili ku sii foogan dhulal muhiim ah oo ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho oo iyaguna ah dhulal meelo viyaal ah ku yaala ama wadooyinka qarkooda oo la rajaynayo iyaguna in lagu guureeyo habeen saq dhexe si halkaasi gabi ahaanba looga saaro hadaba wixii ku soo kordha howlgalka ka socda xaafada Kaluunka ee lagu burburinayo muqaalkeena kan xiga ayaan kuugu soo gudbin doonaa halkan hadii aan la soo gaartay waxa kaga madcelinaya daawashada muqaalkan soo raac boga inu ku leenahay Facebook ee hirka xogaha iyo waliba boga inu ku leenahay YouTube ka ee xidiga YouTube hadii aad tahay markii ugu horeysay oo aad halkan naga daawanayso muqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo